wasiirku isagoo eegaya duruuftooda guryaha kirada, duruuftooda macalinka mushaarka qaata, wuxuu ka dhigay bisha August 5-teed in dugsiyada la furo. Laakiin bishard shuruud baa lagu xidha eydharka ilaa la saxayo imtixaankoodii, oo inanka baasay iyo inanka dhacay la kala ogaado, oo ay shahaadadoodii gacanta ku dhigaan dugsiyada sare ma fadhiisan karaan. Dugsiyada sarena foonforada ilaa la saxo shahaadadoodii la siiyo jaamacaduhu ma fadhiisan karaan. Saasay ballan tahay. Waxaa ka yimid inaanu maqalay inay foomoonadii dugsiyada sare qaadanayaan. Dabadna wasiirku shir buu qabtay bishii 8-16-kii oo ahayd maalintii arbacaad ahayd. Wuxuu halkaa ka sheegay duruufo badan oo ay leeyihiin inuu qadariyey, waxyaalo badan oo suurtagal ahayn inuu u suurtageliyey. Maantana ay taagan tahay waar ardayda qorta, mar haddaad ka dhigteen badaacad la kala boobayo qorta, laakiin ha fadhiisinina. Maxaa yeelay haddaad arday dhacay fadhiisiso ood 2 bilood ca ka sii qaadato, sideed uga dhaadhicin waad dhacdee iga tag ilaadaa qaabilee. Maxaad ku qaabishay dugsiyada gaarka anaa lay daba fadhiista? Anaa kaagaasimaa shar iyo khayr baa waxaan u sheegayaa maanta. Oo aan maray dugsiyadan maray ee indhahayga ku arkay inta maqalkaa dooni maayay inta ku tiri kuteenka, waxaan goostay 93 dugsi sare ayaa ku yaala magaalada Hargeysa caasimadda. Waxaan ugu bishaareynayaa mar haddii ismaqalkii la dhaafay oo kala dambeyntii la dhaafay oo lagu socdo calaa masaaj sidaan doonaa yeelaya, waa nooc min ataxaddi. Taasina dowladnimona maaha, wadaniyadna maaha, ilbaxnimona maaha, xadaaradna maaha. Dugsiyada aan maray saaka ee furaa ee shaqaynayay ee aan ka xishoon inay dhaqan geliyaan baaqi iyo dhawaaqi sida loo kala sarreeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxaan markaa maanta koow ku bilaabayaa waa raxan raxan. Raxanta koowaad eenu kala noqonay ruqsaddii ay ku shaqaynayeen koow waxa ka ah dugsiga sare tumoro, 2 dugsigii Shamsuddiin la odhan jiray iminkana la baxay 17 oo markii hore 17 ahaa oo ay beddeleen magaciisa, 3 waa Ilays 1, 4 waa Amaano, 5 waa Aklas, 6 waa Caalami, 7 waa Fiyuujar. 7 dugsi sare waxaan u sheegaynaa ama mulkiilihiisa ama maamulihiisa inay dhagaha ka furaysteen dhawaaqii iyo awaamiirtii ka soo baxday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. waxaa muuqatay oo ay caddeeyeen oo ay ka marakaceen nimankan saaka ugu tegay dugsiyadoodii iyagoo foomanadii shaqaynaya inaanay dhaga u lahayn awaamiirta wasaaradda, inaanay wax wadaniyad la yidhaahdo la jeclo ka lahayn. intaaf Soomaaliga ku hadasha iyo intay dhegaysanaysa iyo intay arrintan qusayso waanu kala noqonay liisankii, ruqsaddii waanu kala noqonay, wixii dacwada ama maxkamadaha sare u gudbista ama heeg la taga waa go'aan. markaa hoogayo baay un lagu jiri maayey waxaa lagu jirayaa sharci iyo kala dambeyn. sharcigana cid kama sarreyso, ninkii sharciga dhaafsiisano waa taa. arrintii ku saabsanayd 7 iskuul ee ruqsadda lagala noqday, arrinkaasi u dhammaaday. waa ka heshiinay bulshooyinka Soomaaliland. waxaan u sheegaynaa iskuulladaasi adeegoodii ay hayeen iyo xidhiidhkii ka dhexeeyay wasaaradda iyo awlaaddii ay gacanta ku hayeen sidoodii iyo si ka sii fiican buu noqon doonaa biidnillaahi tacaala. arrinkaasi safgarad buu ku dhammaaday, odayeen buu ku dhammaaday. wasiirkaanan u mahadcelinaynaa, ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. wasiirkeena wasiir cabdillaahi sida fiican ayuu inoo soo ajiibay, uu inoola fadhiistay, islamarkaana uu inoola rorogay arrintii jirtay ee ku saabsanayd qaadashada ardayda foomanada ah xilli aan weli imtixaankoodii soo bixin. dhammaanteen waxay isu keenkeenay waxa weeyaan danta ardayga, oo dantii ardayga aynu meel wada dhigaynay. aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan arrinteenii maxay tahay xal ka gaadhno. waxaan marka horeysa inaan halkan ku kulanno oo ku wada hadalno oo soo dhaweynayna
maxaa yeelay annagu dan gaara ma lihin danta bulshadun baynu ka wada hadlaynay. In laga wada hadlaana way waa dow. Ragga shalay shaqeeyey ee hawsha soo qabtay agaasimayaashaydii wasaaradda ahna ma bari furayno, macnaheedu maayo aanu bari furayno, annaga hawsha u dirnay. Waxay ku shaqaynayeen iyo mabaadida ay ku shaqaynayeenna waa waxaan isla ogeyn oon la qabno weeyaan. Waxa weeyaan arrintii shalay iyo kuwa maanta laga yeeriyeyba, qaar maanta la yeeriyey baa jira, toddobadii dugsi ee shalay laga sheegayna waxa weeye arrinkii aan ku haysanay ee wasaaradda waxbarashada ku haysatay waa laga heshiiyey. Mar haddii wixii aan ku haysanay laga heshiiyeyna annaguna xayiraaddii waa la noqonay. Ragga soo shaqeeyey ee agaasimayaashaydii ahaana way mahadsan yihiin. Hawsha kormeerka iyo nidaamkuna waa mid socon doona haddii alla idhaah. Waxaan idiin soo qadimi doonaa waxyaabaha laga doonayo dugsiyada gaarka aan ka rabno, horta idiin soo qadimi doonaa, nii keeni doonaa ani barometriska standardska laga rabo iyo nis keeni doonaa. Standardskaasi markay ni soo gaadhaan waa kale inagu jeegarayn doona.